إن شاء الله تعالى عشر كنا وحكسب سنة هنا نفعنه نوعية أما فيرشنز كلا دوون ويندوز 10 أما ويندوز كيجرا أي إن شاء الله تعالى كدل استعجدونا هذا بقى سيدان هراء إذا كنت المعامي ويندوز كو وحوي و ديسكتوب كمان كلا هذا ديسكتوب وحلا هذا وكمبيوتر هذا ديسكتوب كا يعني استعمالنا مركز ديسكتوب كشكينا إنه ويندوز و operating محررة ومد dominate كريه السوق ديسكتوب يدا سيدا بوها السوق يدو كلا دوين سيرفر مد أباكرة ويندوز كلفتر كيس سلبا نوع وقيب سواء مد كلاينت اللي وطلق عليه معاميشة سيدا قف لابتوب هايستا قف ديسكتوب عادي هايستا كمبيوتر دي سيستم كي يدلا دي كلا مدح بنايين كواس هي لابتوب يدي وحاسا وحالي هذا personal computers كواس ديسكتوب يدا waxyaabahaas qofka haysta marka laga hadlayo inta badan Windows-ka ayaa number 1 laakiin servers-ka marka laga hadlayo waxa jira shirkada de waxyaabo kale operating system kale kula tartamaya oo sida Linux-ka iyo wixii lamida ama kagaba horeeyaba marka taa waa inaad sidaas u fahantid qodobka koobaad qodobka labaad Windows-ka ama Windows 10-ku waa nooc kamid ah operating system-yadii ugu casriyeysnaa ay soo saarto shirkadda Microsoft iyadoo de hadda Windows 11 hadaan la aaday laakiin haddana sababta u baranayna kan waxa weeye maadaama sidaan ognahay hadda shirkadaha dadka ugu badan ay Windows 10 u isticmaalaan dadka Windows 8 bay isticmaalayaan qaybtood kuna Windows 10 ay isticmaalayaan marka runtii dawoob cusub yahay software badan xitaa kuma shaqeeyo 11 kuma marka qaybtood cilado badan ku imaanay 11 marka wax iska cusub insha Allah isagana waa iska heli doonaa koorso kale aan ku sameeyno laakiin waxaan kan u dhiganaynaa maadaama suuqa de adoo ilaa dad bala shaqeynaysa ama bulshada la macaamilaysa waxa ugu badan ugu jira waa 10kaas 10kii iyo 8kuna waa isu dhow yihiin qaab ahaan marka officially marka hore waxa macnaha dah laga qaaday 2014kii then waxa la sii daayay si rasmi ah loo sii daayay July 2015kii wuxuuna ka sarmaray Windows-ka nooc xigay 9 runtii de wax saas lama isticmaalin dadku 8.1 iyo 10 baa loo kala wareegtay laakiin 9kaas naf badan ma lahayn sida waxa jira version badan oo shirkadda Microsoft soo saarto oo runtii aan shaqeyn sida Windows Vista oo kale Windows 7 baa la isticmaali jiray marka Vista naf badan ma lahayn qofku 7 soo isticmaalayo buu 8 u wareegtay laakiin wixii kale ma isticmaalin ba dhexda ku jiro dhan marka editionska hadaynu fiirino way badan yihiin maxaa la yiraahdaa marka waxaan ka soo bilaabaynaa kuwoodii ugu dambeeyay hadda 2 hadda 11 ayaa soo baxay laakiin 10ka versionadiisa dambe wuxuu soo baxay 2017kii kadibna 10ka noociisi hore oo midna 10s way midna waa 10 kaliya waxaasna u soo baxay 2015kii release-kiisii ugu horeeyay 8.1 oo aad caan u ah isaguna waxa weeye 13kii iyo 12kii ayuu soo baxeen iyaguna waxa weeye waa 8 iyo 8.1 runtii 8.1 ku aad ayuu u soo dhaqaaqay Windows 7 ku isaguna mid aad loo isticmaalo buu ahaayo huge shirkadaha iyo kambaniyada cid walba isticmaasho Windows 7 ilaa iyo 15 waa la isticmaalayay oo shirkado badan ku jiray fact waxa laga yaabaa shirkadaha hadda qaybtooda in laga helo Windows 7 ku mid kastoo daadka shirkado inta badan ka guureen oo 8ka loo guuray Windows Vista ayaa jiray isaguna oo 2006 hoos baan u soconaa kan saan hore idinku sheegay aad oo ma dhaqaaqin cilado badan u lahaa si fiican marka suuqa ugu ma yeelan sidoo kale la soco versionadana aan wadayno waxa jira version lamida oo serverka loogu talagalay sida maxaa raada server 2008 server 2012 server 2016 server 2019 server 2022 marka wuxuu saasna weeyeen qayb serverada loogu talagalay jirta oo kombiyuutarada personalka aan loogu talagalay waxa jira Windows XP oo runtii isaguna aad loo isticmaalay ilaa iyo xad sanadihiisii oo de leading ahaa marka waxa weeye version loogu talagalay clientska ayuu ahaa aad baana runtii loo isticmaalay sidaan idin sheegnay
waxyaabo capabilities buu lahaa dheeri ah oo dhanka security-ga iyo wixii lamid ah version 64 bit ah iyo 32 bit 86 waa 32 bit labada nooc labada version 86 iyo 64 ka ayuu soo baxay laakiin runtii operationyada dambe oo Windows 10 iyo 11 iyo wixii lamid ah iyo 8.1 inta badan 64 ayay isaga shaqeeyaan marka waa inaad taa iska fahantid mar walba kor la aado 64 ka wax walba noqonayaan halka waagu hore 32 ga iyo 64 ka ay kombiyuutaradu ahaayeen iyo nidaamyadooda waxaa jira Windows 2000 oo kan wuxuu u ahaa update version oo NT-ga aad u isticmaali jirtay shirkadda Microsoft version badan oo NT ah baa jiray marka Windows NT oo la casriyeeyay iyo ahaa waxyaabo badan lagu soo daray sida Active Directory iyo wixii la mid ah in lagu isticmaali karo maxaa radaa qayb server inuu leeyahay maxaa radaa 64 bit iyo 32 bit sidoo kalena wuu jiray sidoo kale Windows NT 1993 oo de kan aan ka sheekeynayno oo noocyadii ugu hooseeyay macnaha ama taariikhda 1993 waa wax waa hore ah saas u soo bilowdeen marka runtii aad ay maartay taariikh u leeyihiin arinta kale muhiimka waxa weeye Windows-ka xitaa waag hore waxa la isticmaali jiray DOS madoobe oo ah Windows computer-ka marka la kiciyaba maba lahanba maahan wax la yiraahdo shaashadan caadiga hadda la macmilayso graphics-ka ma laha waaba shaashad madooba faylka waxa ku qoranaysaa shaashad madow qoraalka waxa ku soo garaysanaysaa shaashad madow code ba isticmaalaysaa marka shaqada qabsanaysid shaqada dhan code ba ku qabanaysaa marka runtii aad ay u dhibanayd oo qofkii DOS madooba dhigtay ama maqlay waa laga yaabaa marka inuu la yaabo ama marka hadaba DOS-ka way iskala socotaayo hadda command prompt-ga CMD-da way la socotaa dhammaan kombiyuutarada inta badan oo de Windows-ka iyo PowerShell-ka intaba isla socdaan laakiin waagaas command line interface-kaas ayaa la isticmaalayayba wax kale oo meesha ma uulinba marka runtii taariikh cajiib ah ayuu soo maray maxaa la dhahdaa Windows-ku iyo systemyadiisa iyo editionskiisa marka hadda waxaynu inoo baranaynaa waxa weeye editionadii ugu dambeeyay ayaanu insha Allah tacaala baranaynaa wahagaag